بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامج أنا وترجلا Somalida joogta Soomaaliya inay ka faa'iidaan waa cilmi baaris beejada ay ku jiraan aad ka heli kartaan aan ku sheegi doono kuwa noo khaasa oo aan wadnay muddo 6 bilood oo kaamil ah ayaa natiijooyinkeeda dad badan noogu soo celiyeen muddo hadda ka horeysay tijaabadan oo aan bilownay 2 sano waxaa aad noogu soo falceliyay qoysaska faa'iiday oo Soomaali ah dadka badan markaan dhaho maxaan niyuusyada ugu sheegi weydeen dadka idinka faa'iiday niyo waan cabsoonaayo inaa adiga ku naqaana darteed lama arkaan haddaan dhahna ayaa noo sheegay waaban cabsoonaynaa rabbaana cabsi ilaahay ayaa nahay soon kaa baqna maanta waxaan soo qaadanayaa arrinta dadka Soomaalida ah sababaha kalifay dhiigkarka iyo sonkorta in hadduu 35 gaaraba ay hoy la noqoto waxaan kaleento oo aan rabaa iyadana caruurta yaryarka ah ee Soomaalida marka la dhalo 2 sano reerka ay ku rafaadaan matag xanuun joogta ah iyo dhakhtarka oo lala tacaalo waxaan kaloo halkan iyadana qaybta saddexaad aan ku soo qaadanayaa waxa kalifa Soomaalida oo Ilaahay siiyay macdantii adduunka iyo nafaqadii ugu fiicnayd oo silcinaya caalamkana laaya haddii aan soo qaato ilmaha yaryarka ee Soomaalida marka la dhalo waxa ay ku habaan caana liidowga haddaba caana liidowga maxaa laga sameeyay muxuu yahay waa caana la ingejiyay oo la qaarna waa caana kaleento ayuu geedaha laga dhaliyo dhirta Ilaahay ku manaystay ee Holland haddaba nafaqo kasta sida Ilaahay u abuuray ee neejarka ah haddii loo cuno fitamiinadeeda iyo borotiinadeeda iyo wax kasta oo nafaqo oo ku jiro 100% waaye laakiin marka la qorax la dhigo la engejiyo waxa ay noqotaa 35% nafaqo ku jiray markuu qoyana waxaa kaleento oo researchkan ugu sheegay haddii expire-ka waxa ka ilaaliya ee lagu darayo curiyaashaasi kiimikadaasi oo ah sun loogu talagalay in jeermiska caanaha bedeli kara ay dilaan muddo dheer ka ilaaliyaan oo protective ka noqdaan kaasoo isagana dhibaato kaleenta ah cunooyinka sajalaadaysan curiyaasha lagu daray expire-ka loogu ilaaliyo oo laga sameeyo sun khatarna ku ah inkastoo la khafiifiyo dadka unugadeedana effective ay leedahay haddaba cunuga Soomaaliga marka uu dhasho waxay Soomaalidu hooyooyinka kula ordaan caana liidowga waxaa jirta qoys halkan aan ku soo sheegay qaadanaynin laakiin maanta ay dhageysanayo oo 7 qoys ah oo tijaabadaas sameeyay oo ku guuleystay mid walbana wuxuu leeyahay 6 ilaa 7 caruur ah halkii u dambeeyay marka laga rabo inta kale waxay daba taagnaan jireen dhakhtar cunugaas oo aan ka bixin laakiin labadii ugu dambeysay inuu mid kasta caafimaad helay oo waliba waxaa cajiib ah waxa uu keeno cudurrada 2 sano hooyooyinka ay la tacaalaan caana liidowga waxaa iyo cunooyinka sajalaataysan haddii cunuga lagu habo caanaha geela ee dhayda ah ama lagu habo caanaha looda oo la karkariyo inta qayrinka ay yihiin kadibna la qaboojiyo sonkor dheelitiran oo yarna loogu daro cunugaasi wax cuduro oo is arkayaan ma jiro cudur waana ka caafimaad qabnaanaya kan liidowga la siiyo iyo caanaha kale ee caruurta infantiga ee uu soo magac daraan reerkii ku bilaabay caanaha geela waxay caddeeyeen in uusan cunugooda 2 sanaba hal mar xataa xanuunsanin labada hargab waxa aan ka ahayn hooyada u keentay haddaba qoyskii ku dhaqmaa arrintaasi 2 sano oo ilmihiisa calool xanuun iyo cudur iyo farmashi joogta ah uu ka badbaadaya waxaa kaloo oo ku jira
oo la caddeeyey Soomaalida sideeda bannaanba inuu Ilaahay ku habaaray cunooyinka sajalaataysan. Inta taa aan gaarin, waxaan rabaa in aan cunugaasi ilmaha markuu 6 bilood dhalan yahay 7 bilood waa in aad siisaan liin bambeelmada oo u miirtaan gasaca ama basaasadana ugu ridaan. Waxa ay leedahay fitamiino C iyo E iyo ka ilaalinayo difaaciisa dhiigga casna adkeeya. Soomaalida ma siiso juuska ilmaha. Juuska la siinaya ma aha oranjada gasacadaysan oo ka hadli doono. Waxa weeye liin bambeelmada sideeda u soo baxday u miir kana miir iyadoo oo seeka ahna sii cunugaasi. Waxaa xaqiiqatan inuusan cunuga difaaciisa iska celinayo cudur kasta, adigana ku yaraanaya kharashka hosbitaalka ku daba wado. Kadibna cunuga 1 sano isagoo gaarin waxaad sameysaa baradhada u basiile oo siiyo jilci. Waxaa kale oo aad siisaa oo ka codsanayna waxa weeye qudradaha sida iskugu shiid oo bar afka u geli intaad ugu darta malab. Qudradana ilmaha in la siiyo waa waajib. Soomaalidu caano unbay daba joogtahay cunugaasi daciifka iyo jirka kalsiyumadiisii aanan dhismaynin oo lafahiisana khafiifka ay u wada yihiin. Cunuga intaa aad siiso dhinac kasta ayuu ka korayaa, wuxuu noqonayaa ragga qoodha ee lafta leh. Qayb midda ugu daran Soomaalida iyadana baabi'iyey waa cunooyinka sajalaataysan. Waxaa researchkan aan ku sameeyey magaalada Guday, Muqdisho, Beledweyne iyo Kismaayo, goobaha beeraha ugu badan. Waxaan arkay dad liin bulji haysto oo oranjo soo gadanaya gasacadaysan. Marka la engejiyo oranjadu 30% ayaa ka soo haraya tamartii ay lahayd. Qorraxda ayaa inta kale la tagto, halka midda cusub ee daahan 100% ay tahay. Waxaa kale oo iyadana cajiib ah inay ku jirto kiimikada expire-ka ka ilaaliso iyadana ilmaha ku beerto. Soomaalidana ay ka soo baxdo. Soomaalida inta badan waxay aad u cunaan cambaha oo ah qarasta iyo malaariyada joogtada ah ee farmashiga lagu daba ordayo. Qoysaska Soomaaliyeed ee researchka lagu sameeyey waxay kalentoo lagu arkay qoys kasta oo ka camba cunin badan reerka wuu ka malaariya badaysan yahay, jirkiisana way la qabatinta 3 biloodna mar kasta ayaa ku jiro. Wuxuu yahay shayga ugu qudrada uu ku jiro ee ugu daran. Inta badan Soomaalida waxaad arkaysaa inay sajalaatooyinka ay raadiyaan cunooyinka sajalaataysan. Xitaa baastada waxaa ka qiimo badan baastada burka ah ee ukunta lagu daray ee la sameeyo ee baasta burka loo yaqaano. Cunuga haddii la siiyo ilmaha 2 bilood way koraan, wayna xoog bataan, wayna ka xoog badaysi inta midda la soo qalajiyey ee kiimikada la siiyo. Waxaan la yaabay nin xamar joogo oo qudrada ay meel walbaba daadsan tahay oo arkayso Ilaah baan kugu dhaashay oranjo gasac u raadinayaa baasha wax kasta oo sajalaataysan. Wax kasta oo sajalaataysan effective side ayay leedahay. Soomaalida waxaan uga degayaa wuxuu caalamka maanta isku dilahayaan beeraha organiga raashinka laga sameeyo, adigana sidii webigii ayay ku abturturayaan. Haddaad dibadaha tagto raashinka ugu qaalisan ugu lacagta badan ee ragga taajiriinta cunaan waxa weeye organiga beeraha ah si loo heli lahaa. Caalamkao dhan iskugu tagay. Maanta haddaad fiiriso page-ka aad gasto World Food Program qaybta Technology for Future Agricultural waxaad arkaysaa in caalamka 70% organiga uu kasii baaba'ayo. Meelaha dadka saaran ee lagu haminayana ay ka mid tahay Soomaaliya iyo dhulbeereedkeeda. Qaybaha dalalka soo galayo Itoobiya oo dhulbeereed fiican lahayn oo dhinaca Suudaanta ayaa maanta investment berigii hore Tigrayga ku dhacday. Haddii Soomaaliya in yar u nabadgelyo hesho waxaa lacagta ugu badan ay ka soo galaysaa investmentiga beeraha. World Bank-ga isku soo wada duub. Waxaan rabaa organigii noocaas ayuu Ilaahay ku siiyey, markaasaad waxaad ka raadinaysaa gasacada. Dadka qaarkii markaa fiirso gasaca oranjada ee soo gadanayaan waxay rabaan qoysku inay maalmo qastaan.
waxaa ka qiimo badan adoo wiigii hal maalin oo oranjo reerka u shiido oo ay ku qadeeyaan inta aad cabbayso 10,000 oo saacadood oo la soo shiiday. waxaad ogaataa wax kasta oo la sajalaateeyo in lagu soo diro curayaal effective side ah oo ah expire-ka jeermiska ka ilaaliya in waqtiga loogu talagalay inuu cimriyo, taas oo lala bacrimiyo marba alaabta mushtarka loo keenayo. waxaan mar kale leeyahay, haddii aad i dhegaysanayso ood Soomaali ku sugan tahay, nasiibka ilaahay ku siiyey dunida maanta waa laga la'yahay. dunida meel laga heli karo qof cunno sajalaataysan aanu cunin cuno wax walbaba organic oo u yaalla cuno. Soomaaliya iyo dalal fara ku tirisa ayaa ka mid ah qoyskii maanta iga faa'iidayay ee maqlaya research-ka. waxaad gashaa page-ka isagana UNICEF Children for Future in Africa oo laga sameeyay qaababka koritaanada ilmaha oo ku tusaysa page-ka 26aad Soomaaliya in ay tahay dadka ugu koritiin ilmo xun dunidan maanta aan ku noolahay. waxaanse mar kale ku leeyahay, haddaad rabto inaad caafimaad ku noolaato reerkaaga, caruurtaada, maanta laga bilaabo isticmaal cunnada dalkaaga ee organic-ga ah. malkumood mooyeene wax cudurro caruurtaada is arkaysaan ma laha. malaariyadan joogtada ah ee farmashiga la daba taagan tahayna way ka guuraysaa. raashinka Soomaalida inta badan waxaa dhiigkarka iyo sonkortana dalalka dibadda marka la baaray waxay Soomaalida 30% boqolkiiba 70 hadduuba 40 sanaba gaaro ilaa 35. taana waxaa keenay iyadana sonkorta ayay aad u isticmaalaan. waxaana keena oo kaleento Soomaalidu in ay tahay dad aad 89% cunooyinka ay cunaan ay sonkorta u badan tahay. dadka dhiigkarka ugu badan ee laga helana Soomaalida way ugu badan tahay. waxaana keena hilibka joogtada ee la cuno, gaar ahaan hilibka ariga. xaqiiqatan wuxuu kaloo keenaa hyperka isfiilitada joogtada ee xanaaqa faraha badan ee Soomaalida. meelaha lagu cuno sida Gaalkacyo dhul badani dadka way ka isfiilitaysa badan yihiin, wayna ka dhawaaq dheer yihiin codkooda xataa. waxaa la sheegay dadka ugu caafimaadka qaba badan inay tahay dadka cuno caleenta cagaarka ah ee khudradda ah. Soomaalida ma cunto. waxay iskugu soo aarsadeen inuu borotiin u cuno hilib iyo inuu cuno carbohydrate, bread iyo pasta, wax kale may garanayo. waana aqoonta jaahilnimada ay hayso. waxaan kula talinayaa qofka Soomaaliga ee maanta i dhageysanayo, haddii 6 bilood tijaabi cun malayga badda kaaga soo baxayo iyo khudradda halkaa ku taagan. hilib khudraddaasi Soomaaliya muddo 6 bilood iska daaya 3 bilood haddaa isticmaasho, waxaan kuu ballan qaadayaa in reerkaada isbeddel aad ku arkayso. caafimaadka iyo dhiigga iyo dhacaanka waxaad ka badbaadaysaa dhakhtarkii joogtada ah iyo xanuunkii joogtada ahaa. haddana sunta annagoo haysanin dawooyin rasmi ah. waayo waxaan rabaa qoyska inaad barto baastada organiga ah ee burka ee ukunta intaa rabto ku darsan karto. waxaad siisaa bil caruurtaada, arag intay feeraha la ekaadaan iyo sida ay noqdaan. halka baastada aad siinayso ee kiimikada lagu soo bacramiyey. waxaad aamintaa maanta dunida 70% raashinka lagu cuno waa la wada bacriyey. dadka 30 ayaa soo hadhay, 30kana waxay gaari la'dahay dadka milyaneerada. adigana maanta waxaad haysataa waa dhulka keliya ee haysto 100% cunno dahan iyo raashin degan. waxaa la yaab leh masago UN keentay oo lagu soo saaray bacrin muddo ka yar bil ayaa la cunayaa. tiisii dalkiisana ma cunahayo ka qiimaha badnayd. digirtii kama ka waxaa qoys kastoo Soomaali ah digirta iyo masagada dalkaaga cun iyo nafaqadeeda. dhul dahan ayaad haysataa. maanta waa la la'yahay. adduunkana wuxuu noqday wax kastoo tiknoolajiya waxaa la ogaaday inuu ka muhiimsan yahay raashinka la cunayo ee aadamaha
taasina waxay noqon doontaa dagaalka saddexaad ee adduunka ee soo socda qaybaha ugu waaweyn ee lagu dagaalami doono marka laga baxo hadda dagaalkan dhaqaalaha. waxaan mar kale leeyahay Soomaalida iyo dadkay dhageysanayo caafimaad iyo cimri dheer. haddaad doonaysa isticmaal kana dheerow cunooyinka sajalataysan. cunugaagana caano lidowga ka daaya caanaha looda u karkare ama caanaha geela dhaydaasi. bar juuska isagoo 6 bilood juus. oranjada u shiid oo sii iidoon seeka. isbedelka aad aragtaa igu soo kala eeg. waxaa kaloo samaysaa baradhada u shiid oo sii iyadoo budaa oo saliidda laga yeedo saliid la-aan aad shiishay oo biyo ku karkarisay ta oo budayso afka u geli. waxaan kaloo inta ku leeyahay maraqa khudradda intaad u shiido isku shiido oo malab ku shiito sidii qaadadii afka u geli. babaayga iyo mooska iyo cambaha intaa isku shiito. waxaan kala leeyahay dhalinyarada 35 iyo 40 kaba dhiigkarka iyo sonkorta ku dhacay iska yareeya sonkorta. shaahana iska yareeya aad cabaysaan. haddaa fiiriso labada dal ee dariskaaga adduunka laba iska dhaaf Itoobiya iyo Kenya. sonkorta labadoodaba warshada sonkor ay leeyihiin. mana cunaan ka waran sida adiga u cunto marka hoteelada timaada qaada afkeed ayuu ku darsanayaa. halka Soomaalida aad arkaysa reemiyimadooda 7 qaada 8 qaada inuu ku darsanayo. macaanka tirada badan ee aad jeceshahay waa halaaga iyo nafsadaada iyo cimri hadduu Ilaahay ku siiyo noloshaada ood soo afjarayso. adoon 50 sano gaarin ayaad ku dhammaan doontaa dhiigkar iyo sonkor oo xaqiiqatan ah. haddii aad rabto caafimaad sonkorta iska yareeya. ninkii sameeyo igu soo laabo kii haddaad wax natiijo ah weydo. qofka Soomaaliga ee 40 iyo 50 caajiska faraha badan iyo jujuuca dareemayo sonkorta yare. qofka kale intee dhalaya caruurta yaryarka oo caawa i maqlayso cunugaada kaliyaana lidowga ka jooji. waxaad siisaa caanaha looda u karkarisay ama caanaha geela midkaad rabta sii. weliba caanaha geela haddaad awood u leedahay dhaay oo nadiif la helayo oo waxba lagu darin. isbedelka cunuga maalmaha ugu horeysa ee saxarada jilicsan iyo ha u maleyn inuu xanuunsan yahay wuu fuuq baxaya. 3 bilood iyo 4 biloodna juuska bar caaga juuska u gali sida cunuga aad u aragtay ee juuska. waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kusoo dhammaystirayaa. ilaahay ha idinka dhigo kuwii qaatay ee ku cimri fala. kolley waa dhagalaadihiin dad juhale ah oo waxaad tihiin haddana aan wax dhagaha maqal aysan jirin. laakiin heestii waxaan idinka tegayaa waan idin dhaliilay iyo xasan aadan samatar bilowga iyo dhammaadkana sida ballamahayga ay ahayd. waxaan leeyahay ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku takrifaro cimri baaristaas.